وذاتك عنك يا شيخ مصطفى علي عنود اياكو باقي الا الدلو صور قاضها مع فوتوغرافر كعان كاير يرسو مالي لان إلو مغعبو هيكل هيكل او نين اد سومالي دا اوغرنا يسو غرهان براها بلشدا صور قاضة عانا يو دي جي كونا نولس دالكاسي سومالي لان غرهان مغالا دا سي هرقيسا ايو كباقي ان لدلو او نكتا ديك اللو درو سببتا ايوكو شغي انو نبي محمد وعايي هيكل ايا اسبوع كهور كسو مغضي براها بلشدا غرهان بارتا تيك توكا asoo live ku jiro waxuna xamaasad markay ka tanbadisay iyo qirada iyo dagaalka kula jiro qofka live kula jiray u gafay nabiyullahi muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi asoo ku jiri hadal aad iyo aad u xun waxa aad caysay maanta qof adiga dartaada loo xaqiiqeeyay waxa aad caysay maanta qof adiga oo dunidaada aadan saarnayn ku jecel waxaad caysay maanta qof fii diintaa soo gaarsiiyey dhibaato walbo ay igu timid haadi sharafkii haadi wax walba u soo saaray ciinkan soo gaarsiiyey min nabigaas sallallahu alayhi wasallam yaa هيكل وحي انتا كدن بيهي عدادس بدن ايا كفو لي براها بلشدا ايا دادك الصوماليات او دن ايا دونا دربا ديبا او موقال او صو دوباي او كورا لغرينا ايو امو وطو بدكينا ايو وحي دعاي مركو هريان بغي سنة شي مصطفي وكاد ليا حكم كهيكل اصابو نكو تلمامي ان قف الله قف كي كسو غاري كره هيكل امين او دو انتوغو ان قورت اللو ديريو او دول كلاغا حوسمريو taa macnaheedu ay tahay in la dilo ayuu si cad u sheegayaa sidoo kale Sheikh Mustafa waxa uu sheegayaa sidoo kale in la dilo inuu u baahan yahay nin Shiica ah oo madhabta Shiicada ka faafiya magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Farah inuu dhageysan Sheikh Mustafa markii hore meeshaada nabiga lagu caayay way calayhi salaatu wasalaam wiil yar baa nabiga ku caayay Hargeysa wiilina oo jooga waa xor saan ku maqlay qof kasto Hargeysa jooga Amazon kaas jooga oo Ilaahay Rasuulkiisa rumeyay waxa ku waajib ninka inuu dilo Nabi Muhammad ayaa waliba ku celceliyay caayada Nabiga uu toobad keenay iyo uu ismoodsiyay maaha bi ittifaq ulama waxa weeyad uu toobad keenay hata wala dilay ninka Nabi Muhammad si kaso jeesaa uu u caayay sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar Nairobi waxa jooga mid Shiici oo la yiraahdo Farax Shiici oo haaski Nabiga maalin walba lacanada Aisha maalin walba lacanada Abu Bakar TV yada ka lacanada reer Nairobina shaqo u taal wixii Ilaahay wixidayo madaxa ku dhufta amri Aisha li hadhihi almunadara hiya waqa'at thalath marrat awwal marrat katana narko qayba kamida kooxihi maariqada ahaa biidnillaahi albari oo aadi aadu oo yahay tafaacul hal sameeyo tafaacul hal sameeyo oo sanamay quraayshi oo yahayaan aragnaa ya ta iyada waxay waxa weeyaa calaacalku ama waxa la yahay atawgu muxuu yahay haasiisi (NNKH) salaam ilaahay rasuulkiisa haasiisi caaya de waa gurigi nabiga waxa la caaya kuwa ilaahay rasuulkiisa dhibay baa alla yiri alla waa lacnaday nabi maxamed bay dhibeen sallallahu alayhi wasallam aaysha waxay afkooda ka sheegayaan markay tv-da soo fariistaan oo ninka shiiciga ee faarax la yiraahdo uu soo khadkan hadda waaba taalla Abu Bakar ma kuwa carabta ma sheegi kuwan asaga kan soomaaliya sheegi suufi baan ahaa buu yiri qaadiriya weligee baan ahlu beytka jeclaa haddana si fiican baan usii toobad keenay buu yiri waa raacay kaasu lacnada wuxuu kaga soo bilaabaya Cumar Abu Bakar Caaisha Xafsa waa ku tasbiixsanayaa lacnadooda in la dilo waa marka kaasoo kale in la dilo way haddii kale wuxuu dhiirri gelinayaa kufaar kale Shiica oo Soomaaliya hadda midka xataa daaciga ugu weyn Shiicada Soomaalida Cabdullaahi Jabarti baa la yiraahdaa wuu isqariya ummana Caaisha arrintaa kuma fiicnayn hooyadana Caaisha buu yiraahdaa wuxuu iska dhigaa nin ummul mu'miniin u qirsan waa khaa'in kanu daacad buu ka yahay kan kale diinta Shiicada u caddeeyay faarax ninka la yiraahdo
oo tiifiyada shiicada laga amaanaya aad baad u amaanaya koonfurta waxay ku fiican tahay ilaahay mahadi weey yani qas galba iyo buuq kastaba ha ka jiro si kastaa u burbursanaato ninna maxamed caaye ma ladayo wallahi ma seexanayo allahu akbar ma la insha allah taala kan ha geysa joogana nolol fiican hadda kuma noola kan jooga baalkii caaisha caayna nairobi joogana weliba maalin walba ku celceliya ilaahay idankii waxaan ilaahay ka rajaynaya ilaahay rag inuu usoo saaro afkiisa ciidda geliya ilaahay idankii aamin dhaha hore baan u habaaray mid daalima oo nebiga af lagaadeeyey habaarkaygii saddex bilood maya laba bilood ka yar baa kusoo wareegtaan u maleyn kanna ila habaara kuwan kuwan nebiga caaye ama hargeysa jooga ama nairobi ama xamar ha jooga ilaahu degdeg u ciqaab aamin dhaha ilaahu ciqaab degdega ay dareemaan kuwa kalena cibriqaadasho ah ilaahu dhadhansii laakiin dhegeyste ma ogtahay haykal inuu ka toobad keenay ilaahayna uu toobad keenay caydii iyo gafkii u geystay nabiyullaahi maxamed qof islaamna kaabu sheekada way kurkeliyey videoyaha social mediaiga qaad intaa haykalna waxaa soo food saaray probleemyo aada iyo aada u fara badan oo ku saabsan markii uu dhafay nebi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhanka baraha bulshada iyo bulshada uuna nool yahay iyo dowladdaasiisa somalilanna iyo magaalada uu ku nool yahay ay tahay magaalo soomaaliyeeda haykalna ay dadku ay raadeen muuqaalo aada iyo aada u fara badan uu soo duubay asagoona ku labisan heybadda ama islaamka ama dharka islaamka qaabka ay u labistaan dadka muslimiinta sidoo kale haykal muuqaalo aada iyo aada u fara badan ayuu soo duubay asagoo tiktokgiisa inta badanna u beddelay mid ka sheekeeya diinta islaamka asagoona soo qaataa culummada islaamka aayada qur-aana asagoo akhrinaya nabi maxamed asagoo ku salinaya iyo wixii la mid ah taasi oo la odhan karo haykal si dhaba ayuu nabi maxamed ugu toobad keenayn dadka soomaaliyeed ayaa ah qubyadaha adduunka mid ka mid ah ee aan ka kaftamin caayda bahdilka iyo suurad xumeynta nebigooda maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh taasoo mararka qaar dhacda xitaa in qofka waxaasi suubiya la dilo hadda ka hor ayaa nin lagu tilmaamay cabdiweli cali sheekh cabdiweli cali oo ku nool galkacyo ee dadka soomaaliyeed ku tilmaameen inuu nebiga u gafay muddo kadibna kooxaha argagixisada ayaa qoorta u dheereeyey xukunka fahad walow culimmadu isku khilaafsan yihiin laakiin waxaa la isku raacsan yahay in qofka nabiyullaahi maxamed si toosa iyo si aan toos ahayn buu u aflagaadeeya u bahdilaa ama si sarbeeb ahba inuu diinta ama xidaabka islaamka uu ka baxay laakiin waa la isku khilaafsan yahay ma la dilayaa iyo ma la dilaayo hadduu ka toobad keenana sidoo kale waa la isku khilaafsan yahay qofka ma la dilayaa mase ma la dilaayo sidee u aragtaa waa maxamed alfa asalaamu allaahi calaykum